haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi odayaal kusoo dhawaada calansida media oo kalena haddii aan ugu cusub tahay subscribe saaro kombeelka fura oo daawo wararkii ugu dambeeyey ururka al-shabaab oo doortay suldaan caana islamarkaasina qaraabo leh madaxweynihii hore ee xasan sheekh maxamuud islamarkaasina ururka al-shabaab ayaa nabadoon caanaha u dooratay nabadoonka deegaanada islamarkaasina beesha waceysle ee abgal kaasi oo la yidhi odayaasha iyo deegaankaasi ayuu maamuli doonaa kooxda al-shabaab ayaa magaalada ceeldheere ee gobolka galgaduud ku caleema saartay suldaan cusub oo ay yeelanayso beesha waceysle ee abgal kaasoo ka mid ah odayaasha taageersan kooxda al-shabaab islamarkaasina ninkani ayaa qaraabo dhow la ah madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud islamarkaasina ninkani ayaa si weyn u taageersan kooxdaasi ayaa halkaasi xaflad loogu qabtay kulanka oo ay si weyn usoo diyaarisay kooxda al-shabaab islamarkaasina ay ka qayb qaateen odayaasha dhaqanka haweenka dhallinyarada iyo ardayda deegaanka ceeldheere ayaa waxaa suldaanka beesha waceysle loogu doortay daa'uud xasan aadan islamarkaasina hadiyada qaali ah halkaas loogu doonsiiyey suldaan daa'uud xasan ayaa maamuli doona deegaanka ceeldheere oo ay gacanta ku hayaan kooxda al-shabaab waxaana xafladda lagu caleemo saaray kasoo qayb galay qaar ka tirsan guddoomiyeyaasha deegaanada ay gacanta ku hayaan ururka al-shabaab islamarkaasina si weyn ay iskaga soo horjeedaan deegaanadaasi ururka ahlusunna waljamiica odayaashii waceysle ee beesha abgal ee kasoo qayb galay xafladda ayaa u badnaa kuwa taageersan al-shabaab ayaa sheegay inay garab taagan yihiin kooxda al-shabaab islamarkaasina ay ku midoobeen suldaanka cusub ee iminka yeelata beesha islamarkaasina qaraabo dhowla ah madaxweynihii hore soomaaliya xasan sheekh maxamuud al-shabaab ayaa suldaan cusub guddoonsiisay ama suldaanka cusub guddoonsiisay kutaabka qur-aanka kariimka ah iyo calanka al-shabaab garabka loo saaray sidoo kale waxaa la guddoonsiiyey qori iyo booshkiisa iyo gaari baraado ah oo jooga $9,000 maraykanka iyadoo faras lagu dhex mariyey magaalada ceeldheere islamarkaasina la arkaya asigoo calanka garabka u saaran iyo qorigii garabka u saaran yahay kadibna gaarigiisa iyo calanka al-shabaab ku xardhan farta laga saaray si kastaba ha ahaatee waa markii ugu horreysa deegaanadaasi laga dareemaya inay suldaan beeshaasi kasoo jeeda lagu caleemo saaro oo kooxda al-shabaab ay soo dhadhobtay si kastaba ha ahaatee suldaankani ayaa iminka noqonaya kii ugu horreeyey ee kasoo horjeeda maamulka dowladda federaalka soomaaliya islamarkaasina sheegay inay si weyn u taageersan yihiin ururka al-shabaab aysan haddii dagaal lagu soo qaadana garab ay taagan yihiin ururka al-shabaab si kastaba ha ahaatee weli dowladda federaalka soomaaliya maysan ka hadlin suldaankaasi iyo wixii odayaasha ay halkaasi ka qayb galeen maadaama ceeldheere ay ka mid tahay deegaanadaasi odayaasha ku jiran ay imaan karaan magaalada muqdisho kaanaga daawanaysa calansida media fadlanala joog xog ku saabsan dowladda federaalka soomaaliya oo bilowday qorshe lagu go-doominayo axmed madoobe laguna qabanayo qaybo ka mid ah jubbada hoose islamarkaasina keliya axmed madoobe lagula dagaalami doono magaalada kismaayo inta kalena laga xiriir rabo xog ay heshay warbaahinada qaar ayaa sheegaya in dowladda soomaaliya ay wada wadahadallo bilow la ah guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka jubbada hoose ee maamulka jubbaland islamarkaasina gebi ahaan markii lasoo xirigeliyo keliya kismaayo go-doon la geli rabo wararka lagu kalsoon yahay aan helayno ayaa sheegaya in mas-uuliyiin ka tirsan filla soomaaliya ay bilaabeen inay wadahadal la galaan guddoomiyeyaasha degmooyinka baardheere afmadow iyo deegaano dhoobley ee gobolka jubbada hoose kuwaas oo ka tirsan maamulka jubbaland si weyna u taageersan axmed madoobe ayaa waxaa hadda la leeyahay waanwaan hoose ayaa lala wadaa islamarkaasina kori hoos waxaa la leeyahay dowladda federaalka soomaaliya kama faka doontaane iminka isku soo dhiiba dowladda federaalka soomaaliya ismaqalkii ugu horreeya ayaa dhacay waxaana jira dadka lala hadlay saraakiisha ciidamada ee degmooyinkaasi waxaana la filayaa in dhammaan si rasmi ah u bilowda xiriirka labada dhinac ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan baarlamaanka soomaaliya oo la hadlay warbaahinada muqdisho isla markaana xog ogaal u ahaa arrintaasi dhacday dowladda soomaaliya ayaa wado qorshe ay gacanta maamulka jubbaland uga saarayso deegaanada maamulkaasi marka laga reebo magaalada kismaayo oo uu ku xoogan yahay maamulka axmed madoobe islamarkaasina aada hubaysan wararka aan helayno ayaa sheegaya in haddii maamulka axmed madoobe lagala wareego degmooyinka aan soo sheegnay ee jubbada hoose ay suurtagal tahay in si fudud looga saaro kismaayo oo ah meesha keliya oo ay ku hari doonaan maamulka axmed madoobe islamarkaasina gebi ahaanba si fudud lagu tuuro sidoo kale xogta ayaa sheegaysa in dowladda soomaaliya ay doonaysa inay qabsato jubbada dhexe kadib ay deegaanada jubbaland ka dhigto maamul cusub oo la shaqayn kara xukuumadda federaalka soomaaliya uu hogaamiyo ra-iisul wasaare khayr iyo madaxweyne farmaajo tallaabooyinkani ayaa imaanaya iyadoo dowladda federaalka soomaaliya ay iminka si buuxda gacanta ugu dhigtay gobolka gedo islamarkaasina boqolaal ciidamaha halkaasi ay geysay lama ogo halka
oo ku dambeyn doona xiisadda Jubbaland iyo dawladda Soomaaliya oo gaartay heerkii aad ugu sareysay xiisadda labada dhinac ayaa laga cabsi qabaa inay isu beddesho xaalad dagaal isla markaasina faraha ka sii baxayo haddii aan si degdeg ah xal loo gaarin si kastaba ha ahaatee axmed madoobe ayaa sheegay inuusan isdhiibi doonin isla markaasina xataa haddii magaalada kismaayo qeybo ka mida laga qabsado uusan marnaba isdhiibi doonin si kastaba ahaatee waa markii ugu horreysa dowladda federaalka soomaaliya inta madaxweyne farmaajiyi khayrale ay halkaa kursiga kusoo fadhiisteen maamulada ka mid ah ciidamadii ugu badnaa ee aad u tababaran la geeyey isla markaasina loogu talagalay ciidamadaasi in furumaha dagaalka ee al-shabaab la geeyo hase ahaatee ciidamo meel ammaan ah la geeyey oo ciidamo hore maamul hore u joogeen ayaa waxay noqonaysaa colaad cusub dhinaca kale madaxweyne saciid dani oo reer puntland ugu yeeray shir weyne ka dhan ah dowladda federaalka soomaaliya islamarkaasina qof kasta oo reer puntland ah shir ugu yeeray islamarkaasina sheegay in ay dowladda federaalka soomaaliya dagaal ku hayso maamulkiisa iyo maamulka jubbaland oo sheegay in lala dagaalamo dowladda federaalka soomaaliya madaxweynaha puntland saciid cabdullaahi dani ayaa ku baaqay shir weyne ay isugu imaanayaan reer puntland oo loogu tashanayo aayahooda xilli uu sheegay in dowladda federaalka soomaaliya ay dagaal culus kusoo qaaday maamulkiisa iyo maamulka jubbaland shirkaasi ayaa 15 bisha maarso ka dhacaya magaalada garowe wuxuuna dani u yeeray xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka soomaaliya ku matala puntland iyo dhammaan waxgaradka reer puntland isla markaasina sheegay waa inay si degdeg ah isugu yimaadaan magaalada garowe saciid dani madaxweynaha puntland oo shir jaraa'id ku qabta magaalada boosaaso ayaa sheegay in madaxda dowladda federaalka soomaaliya ay shaqo ka dhigteen sidii loola dagaalami lahaa maamul goboleedyada sida uu sheegay jubbaland iyo maamulkiisa waxa uu sheegay in dowladda dhexe ay hantidii qaranka iyo ciidamadii loo soo tababaray inay waddanka ka xoreeyaan argagixisada al-shabaab ay u adeegsanayaan inay ku burburiyaan maamul goboleedyada oo uula jeedo in maamulka kismaayo islamarkaasina axmed madoobe iyo deegaanada gedo halkaasi ciidamo aad u fara badan la geeyey maamulka puntland ayaa ku eedeeya dowladda dhexe inay gobolka gedo ku daabulayso ciidamo aad u fara badan ujeedka laga leeyahayna uu yahay caburinta shacabka islamarkaasina maamulka dhisa halkaas lagu burburiyo saciid dani ayaa sidoo kale ku eedeeyay xukuumadda federaalka inay baal martay nidaamkii federaalka ee lagu doortay islamarkaana isku koobtay arrimo masiiriga ah ee dalka halka ay wada tashi kala yeelan lahaayeen dowladda goboleedyada sida uu hadalka u dhigay madaxweyne dani oo si weyn u caraysan ayaa waxa uu yidhi waa inaad isku timaataan garowe islamarkaasina shirweynaha lagu dhawaaqay oo ku dhawaaqay ee kaga soo horjeesan doonaan dowladda federaalka soomaaliya dowladda federaalka soomaaliya ayaa waxaa moodaa gebi ahaanba inay mucaaradkii ugu weynaay tan iyo intii xilka uu qabtay farmaajo iyo ra-iisul wasaare khayre ay iminka la kulmayaan wixii waran kusoo kordha dib ayaad ka daawan doontaan fadlina la joog calan sida media ka mid noqo dhinaca kale cabdirashiid janan oo markii ugu horreysa kasoo muuqday warbaahinta islamarkaasina sawiro halis laga soo qaaday wasiirkii hore ee jubbaland wasiirka amniga ee jubbaland cabdirashiid janan oo kasoo goostay 28-kii kasoo goostay magaalada muqdisho ayaa si caadi iskaga baashaalaya jubbooyinka janan ayaa kasoo muuqday warbaahinta tan iyo markii dhowaan uu ka baxsaday xabsiga ay dowladda federaalka soomaaliya ku xirtay magaalada muqdisho halkaasi uu ku xirnaa muddo ka badan 5 bilood madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee jubbaland mudane maxamuud sayid aadan iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada jubbaland ayaa booqday taliska ciidamada daraawiishta jubbaland ee degmada beled xaawo waxaana wasiirka ka mid ahaa wasiirka amniga jubbaland cabdirashiid janan ayaa lagu yiri qoraal kooban oo qoraal laga soo baahiyey warbaahinta jubbaland oo aan lahayn faahfaahin intaasi ka badan keliya waxaa lagu soo qoray kulankii maanta waxaa kasoo muuqday wasiir janan qoraalkan ayaa waxaa la raaciyay sawiro uu ka dhex muuqday cabdirashiid janan oo la taagan madaxweyne ku-xigeenka jubbaland iyo ciidamo hubaysan kuwaas oo ku sugan meel aan si madax bannaan loo xaqiijin karin oo ku taala xagta soomaaliya iyo kenya ciidamada ka amar qaata dowladda soomaaliya ayaa la sheegay inay shalay la wareegeen degmada beled xaawo taasoo aan suurtagal ka dhigaynin inay kulanka uu ka dhaco degmadaasi waxaana cabdirashiid janan uu joogaa maalmahan degmada mandheera halkaasi oo waxaa la yidhi halkaasi uu badan tahay inuu kulanka ka dhacay maadaama ay tahay mandheera meel ay kenya maamusho isan ciidanka qaranka soomaaliya halkaasi ay tegi karin si kastaba ha ahaatee waxaa soo goostay xiriirkii iyo maaragtay dagaalkii u dhexeeyey jubbaland iyo maamulka farmaajo wixii wara kusoo kordho dib kala soco.